Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta aad joogtaan oo muuqaalkay gudi ka soo gaadhayba, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Star oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doontaa haddii Rabbi raali ka noqdo, anigoo Nishaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idin hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay sababta ay shaqada uga joojisay labada TV ee S B S iyo Somnews. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland ayaa farriin u dirtay ardayda gelaysa sanadkani imtixaanaadka shahaadiga. Mas-uuliyiinta ururka ay ku midoobeen TV-yada madaxa bannaan ayaa ka hadlay arrinta labada TV shaqada looga joojiyey. Mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa wasiirka caafimaadka waxay ugu mahadnaqeen daawooyinka uu gaarsiiyey ciidamada qaranka. Qoys ku nool magaalada Burco ayaa afar ka midi waxay ka xanuunsanayaan maskaxda. Daawadayaal, warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ayaan idin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse inta ka horreysa qadar xayeysiisa.